shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo lagu soo xiray tababar ay shaqaaluhu ku baranayeen habka maaraynta dhulalka magaalooyinka maamulkaasi Jubbaland. Tababarkan oo muddo socday ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas, waxaana uu tilmaamay in dhammaan shaqaalaha wasaaradda ay qaateen tababarkani ayna ka kala yimaadeen deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhammaan shaqaalaha ee ka qayb galay tababarkan ay si wanaagsan ugu dhaqmaan waxyaabihii ay qaateen. Maan cilmigan inaad barataan wax sahlan maaha. GIS farow kuhayn weeye. Markaad leedahay GIS-ki waxyaalaha resource management marka loo adeegsado, waa dhulkan waxaan analyze garaynayaa goob weyn, beer ma ku fiican tahay, deegaan ma ku fiican tahay, ciideedu waa sidee, kala sarreynta dhulku waa sidee. Haddaan ku idhaahdo hadda u baahdo magaalada Kismaayo in la ballaariyo u baahan tahay, dad condensed bay noqotay, dadku inay fidaan bay, siday rabaan inay u guuraan maaha, meeshay rabaan inay degaan maaha. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.